waxay yiraahdeen waa nin naag isu bedelay kadibna sida uu qayb galay ciyaaraha olombikada ee dumarka gabadhani waxa la yiraahdaa khadiija waxay ka soo joodaa dalka maroko waxa ay ka qayb gashay wacdaro la yaab leh ay ka dhigtay ciyaaraha olombikada ee dumarka ee ka socda dalka faransiiska gabadhani ayaa gaaladii lagu aadiyo dhan waxa weeye daqiiqado kooban dhamaantood kaga taqalustay feerkii kadib gaaladu waxay sameeyeen dacaayado ay adduunyada dhan ku faafiyeen waxay yiraahdeen gabadhani waa nin kadib naag isu bedelay sidaa darteedna ugu qayb galay ciyaaraha olombikada xaqiiqdii gaaladu ma ogola qof muslim un nasab sheegta in uu guul ka gaaro ma ogola wax guul leh iyo libina nooma ogola dalkeedu waa dal muslimiin ah ayaduna waa gabar muslimad ah dhaqankeeda iska qawnaato laakiin waa gabar muslimad ah dalkeeduna ay muslimiin yihiin waxa gaaladu ay u buusayaan ay ugu tilmaamayaan in ay ahayd nin kadibna naag isu bedelay sidaan ciyaaraha olombikada ugu qayb galay waxa weeye inuu dal muslima guul gaaro ama dal muslima meel adduunyada ka mid a uu guul ka soo hooyo ayay diidan yihiin heer waxaa la gaarsiiyey qoyskeeda in ay keenaan sawiraantii markii ay yarayd markii ay soo barbaaraysay markii ay baranaysay feerka markii ay kusoo biiraysay waxaa dhan inay keenaan ayaa la gaarsiiyey gaaladii dhanna waxa weeye waxay keeneen dacaayada ay waxa weeye gabadhan ka fidanayaan iyagoo oranaya waxaani waa nin ee ma ahan gabar ciyaartii ugu dambeysay waxay la dheeshay talyaariga sidaan filayo waxa ay kaga takhallustay oo ciyaartii ay kusoo gabagabaysay daqiiqado yar naagtii talyaariga matalaysay ayaa gacanta taagatay waxay tidhi islaantan anigu lama cayaari karo way iga awood badan tahay maadaama marka dhowr waddan oo gaalaa ay dhaqso ka takhallustay waxay keeneen dacaayadaa war waxaan naagba ma ahan ee waa nin dalka maroko iyo gabadhii waxa weeye qoyskeedina waxay leeyihiin waxaa waa dacaayad raqiis ah oo gabadhani innagu aynu soo dirsannay oo noo tartamayso waa gabar laakiin waxa weeye dadaal badan ayay samaysay taa oo waxa weeye maanta ay kaga soo hoynayso guulo waxa weeye olombikada ka dhacayso dalka faransiiska gaalada marka sidaa weeye haddii waxa weeye qof ka soo jooda dal muslin ah ama isaga u nasab sheegta muslimnimo ay ku arkaan in yaroo firfircooni ah ama in yaroo waxa weeye inuu guul meeshaan kala tegayo waxay isku dayayaan ugu yaraan haddaysan wax kale ka qaban in ay dacaayada ka fidiyaan in ay waxa weeye ma garanaysaa ay guusha ka hor istaagaan in ay libintaa u diidaan taana waxa weeye inaysan guul iyo libin iyo wanaag muslimiinta aysan u ogoleenna ilaa waxa weeye tooda aynu raacno oo diintooda aynu raacno ma ahane inaysan raalli naga noqonayn ilaahay baa qur-aanka inoogu caddeeyay marka waxa weeye gabadhani ayaa ah waxa weeye gaalada dacaayadda ugu badan ee ay fidinayaan isbuucan ayagoo u diidan in ay waxa weeye olombikada dumarka ay ku guulaysato oo ka hortaagan dalka maroko ayaynu ognahay waxa weeye wacdarihii ay ka dhigeen koobkii adduunkii ee lasoo dhaafay ciyaartooydooda kubadda cagta waa kuwii muujiyey waxa weeye awood iyo waxa weeye in ay hanan karaan kaabka adduunka waxayna soo bandhigeen cayaar cajiiba oo gaaladii waxa weeye adduunyadiiba ka yaabisay marka gabar marokaan haatanna in waxa weeye olombikada ay qalqal ka abuurto iyaduna waxa weeye guul labaad ayay maroko u tahay reer maroko waxaynu leenahay guul insha allah.